marka ugu horeysa waan tacsitii rayala meesha looga diraya shacabkii soomaaliyeed ee lagu baabi'iyey hotel saxafsi oo baarlamaanka soomaaliya maanta intuu waxyaaba badan isku xiijinayo inuu u gurmado ay ahayd laagaha aan qaadanay inaan wax u jarna ay ahayd oo maanta damiirkeen inaan la tashana ay ahayd laakiinse aan ku mashquulnay howlo kale. Dowladdii u gurmad laheedna ay hadda kama baxay mawduuca saaka budgetka la soo kalaaday. Waxaan rabaa inaan u gudbo wasiirka maaliyadda miisaaniyaddan dib loogu laabanayo oo uu soo gudbiyey. Mudanayaal, cidda waxa siyaasadeynaysa xildhibaanada sharafta leh waajibaadkooda ayaa ah wixii la keenay inay la xisaabtamaan. Waxa lagu xisaabtamayna waa lacag, lacagta la bixinaya ciddii dan in mishaar la siiyay ciidan Soomaaliyeed oo jiidda hore ku jirtaa ma jirto. Marka cidda soo qabsanaysa ee leh baarlamaanka diidan, xildhibaanka diidan waa la ogaanaya arrintaasi, kuwaas ayaa siyaasadeynaya. Waana siyaasad dowladeed oo la rabo ciidanka ee baarlamaanka la soo horkeeno. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa saddex su'aalood oo muhiim ah inaan weydiiyo wasiirka maaliyadda. Su'aasha koowaad, lacagtan soo kordhay waxaa sheegtay oo miisaaniyadda oo saddexda bilood ah in dowladda bixinaya mishaarka ay goosteen. Waxaan rabnaa baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in loo caddeeyo dowladaha mishaarka goostay waa dowlad ahayd. Waa number one. Number two, ciidamada laga goostay ma booliis baa, ma nabadsugid baa, ma military baa, ma asluub baa? Afartaas ciidan baan leenaa annaga. Ciidan in la caddeeyo waa muhiim. Ciidanka lacagta laga goostay waa ciidanke. Dastuurkeenu wuxuu qeexayaa afartaas ciidan aan leenaa annaga. Ciidanka lacagta laga goostay ee 17 bilyan laga goostay ee wasaaradda maaliyadda ee saddex bilood ku kaweyso waa ciidanke. Tiradiisuna waa imisa? Waxaan u gudbayaa su'aasha kale ay ugu dambeysa. Ciidankan ma ciidankii horaa mase waa ciidan cusub oo hadda la qoray? Ciidana in la caddeeyaan u baahannahay. Goormee ayay ogaatay wasaaradda maaliyadda in mishaarka laga goostay ciidamadaasi? Bishee ayay ogaatay? Ciidan in nooga jawaabayaan rabnaa. Kadib waxaan soo jeedinayaa su'aalahaas muhiimka ah markuu wasiirka ka jawaabo, annagoo waajibkeena dastuur oo gudanayna, ciidanka annagana dareensan xaaladda duruufta adag uu ku shaqaynayo inaan ansixino, laakiin su'aalaha muhiimka ah baarlamaanka xaq buu leeyahay waxay la keenay inuu wasiirka keenay lagula xisaabtamo. Waad mahadsantihiin.